السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال وحين جوجنا محكمة عدالة دا مجلة دا هيك محكمة داني وحمانتا كسعدة دعوة دا أدحيسة صوماليا إيا كينيا تاسيو لحريرتا لهاشها بدا أدحيسة صوماليا إيا كينيا إدنا حدودا أو إلا بدا سيدال إسكوهستان دعوة دا نأسو سعوتي مدفرة بدن أيا وحمانتا بلابان أيا لغيسيقا قيبها أغهر أي دعوة دا سي waxaan lagu wadaa in go'aanka ugu dambeeya laga gaari doono maalmada qamista maanta way soconaysa birina dhageysiga daacwada ayaa si soconaysa iyadoona la soo gabagabeyn doona maalmada qamista oo ay ku dhawaaqi doonaan xaakimada maxkamada lahaanshaha cida xaqa u leh xuduudasi lagu murusan yahay ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda ah waxa jooga goobtan dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo shucuubtooda iyo shucuurtooda iyo waliba aan muujinaya sida ay arintani ugu biyadiisan yihiin aan ka horeeyo markan Daahir Cali Kamiin oo kamid ah dadka wadankan aadka looga yaqaan dhinac ururada bulshada rayidka aan Daahir saaki waqti horba halkan timid maxay tahay sababta u timid runtii waxa way halkan maanta waxa soo aaday Soomaali badan oo Holland degan iyo qaar ka yimid Yurubta kale ayagoo halkan u soo aaday qiiro iyo maxaan ku dhaah xamaasad ay u qabaan difaacida badooda Soomaaliyeed waana wax aad iyo aad maartay loo damqinayso maxaa yeelay ereyga isweydiinta la waxa weeye Soomaali iyo Kenya hadda daris ma noqon kumaanku sana ayay daris ahaayeen maxaa keenay in badda hadda laga hadlo waana caddahay arintaas jawaabteedu waxa weeye dowlad la'aanta iyo maxaan ku dhahaa ee burburka Soomaaliya ku dhacay awgeed yar taa Kenya inay nooga faa'iideysato taasina maanta Kenya damaacigaas waalida ah ee Soomaaliya u soo gashay sida daraadeed waxaan baaq ugu dirayaa ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan inay istaagaan maxaan ku raadaa muujiyaan shucuurtooda muujiyaan maxaan ku dhahaa difaaca badooda waana waajib muqaddas maanta waxaan maqli jirnay hebel baa dhul laga dhacay iyo heblaaya dhul laga dhacay dhibaatada ay leedahay aad dareemi kartaan ka warrama dhul baaxadiisu uu la eg yahay gobolka Hiiraan oo kale ayay badda la eg tahay nalaka rabo in nalaka dhaco gaar ahaan meeshaas oo ah meelo kheyraad badan ku jiro oo haddaba kambiniyo ay ku jiraan shidaal qodan haya sidaa daraaddeed gaar ahaan telefishinka maadaama hadda aan la hadlahay uu yahay RTD waxaan shacabiga reer Jabuuti ka codsanaya iyaga laftooda inay noo istaagaan dhinacooda ka istaagaan qiiradoodana noo muujiyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa waxaan codsanaynaa inuu arintan soo dhexgalo ma haysano mas-uuliyiin saxa ma haysano maxaan ku dhahaa siyaasiyiin maanta dalka difaaci karta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelo laftaada fadhiga ka kac salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam aad baad u mahadsantaa Daahir sidoo kale waxaa ila jooga farintaada waxaan dareemayaa inay gaari doonto madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkaba walaal magacaaga anigii waxaan la dhahaa maxamed maxamed kaali la dhahaa maanta waxaan ahay shacab ka soo qayb galay arintan banaanbaxa banaanka taaganahay darankeena waa ujeedaa dumarkeena caruurteen banaanka inay taagan yihiin waxa maanta meeshaana keenana waa maarta dooda baddeena ka taagan laakiin hal su'aal oo macnaha dadka ka duwanaan wataa baddaan iskama imaanin inay dood gasho dood waxaan sameeyay waa rag Soomaaliyeed ah saxiixay maanta Soomaaliya ku nool yihiin waxa anaga buuq iyo qeylada nagu furay inay guryahooda jiiftaan guryahoodana ka soo kacna inta aan joogno qaarkood waxaa ognaa xil ma hayaan inay xeer ilaaliyaha la soo diro waxay ahayd intaan xeer ilaaliyaha la soo dirin ka hor ragga jooga badda saxiixay Soomaaliya ee Muqdisho maanta ku nool oo jiifa madaxtooyada jiif in maxkamad markii hore ayaga la saaro annaga waxa nagu kalifay inaan maanta inta taagnaano waa ragga Muqdisho jiifa oo maaragtay taagan oo saxiixa saxiixay walaalaheen oo ahay maaragtay Kenya waxaan ku haysanabo anaga maba aqaanabo haa rag Soomaaliya saxiixay in ayaga doodo nagiliyeen dhulkeena ay bixiyaan oo macnaha qeyraadkeena ay bixiyaan waxaana hooyooyin meeshan jooga caruurtooda ka soo tagaan waxaana aabiyaal caruurtooda ka soo tagaan shaqo la'aan maanta maaragtay waxaan nagu riday waa Soomaalida maanta xukunka noo haya waxaan leenahay one day hal maalin waxa imaan doona raggaas meesha jooga waxa ku fikiraan dadka meesha jooga maalin jaanis heli doona xilal qaba doonaan maalintaas in maxkamad la soo istaajiyo waxaan kala fariin u furaa ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan kala fariin u faraa walaalaheen koonfur iyo waqooyi meel walba ay joogaan
إلا مارت إسماعيل عمر قل مدحوينين الشرفت له وحال لين هاي ما أنتوا حقبة هانت هاي سومالي مقع سوماليات يعني اسكو فيرسانين ما أنت بربلام كان هايستو سياسة حمادة هايستو ودن كان عاقه يسان اسكو تاقين سومالي ميلو ذي جوكتو حال لين هاي انت أقلق له مارتي ومارتي ودن كان انتو قانا جيف كاكا داد كان دادان كوها اللي كرنا ما حكومة سلام عليكم عاد بعد ما سنتان waxaa wili waxaan ku wadajirnaa barnaamijkii la xiriiray maxkamadii maanta ka socotay magaalada The Hague ee waddanka Netherlands ee sidaad u jeedaan ba shacab Soomaaliyeed oo farabadan oo degan magaalada waddanka Holland iyo wadamada Deriska ayaa maanta soo baxay waxa sugayaan maxkamaddu waxa ka soo bixi doona waxa ila jooga oo hormuudka gudoomiyaha dalada Efsan isku taga daladaha ku boobay ururada bulshada rayidka ee waddanka Holland mudana cala awaare in cala awaare maxaa laga filan karaa maxkamadan maanta ee ka socota ee magaalada The Hague ee walaal aad iyo aad ayaad u mahadsantahay horta markii hore maanta waa maalin taariikhi ah waa u jeedaa in dadkii Soomaalida ahaa ee degana waddanka Holland oo waliba gaar ahaan runtii gabdhuhu ay ugu firfircoon yihiin oo calankii buluuga ay hogsan yihiin inay halkan soo baxeen oo magaalooyin fogfog horoonigan runtii waa meel halkan u fog oo 3 saac loo socdo qaar kood inay ka yimideen ayna u yimideen dacwada halkan ka socoto oo badeenina la ku haysto marka anagu markaan teena ka hadalno anagu cidna wax kuma haysano waxaan la ku haystaa waa badeena marka waxaan rajaynaynaa in dacwadan aan ku guuleysan oo wax wanaagsan ay ka soo baxaan halkana waxaan isugu nimid inaan shucuurteen aan ku muujino in dadka dacwada ku jirana runtii waa dad aqoon leh marka waxa loo baahan yahay dadaal far badan oo way jiraan inaan isku kalsoonaano ayaa loo baahan yahay waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan ay ku dhamaato inkastoo dawladda Kenya doodeedu ay tahay oo ay ku doodeyso annaga iyo dawladda Soomaaliya waxaan wada galnay heshiis heshiiskaasina ku qorneed hadii aan in wixii isfaham la'aan ah annagu aan dhameysano sida darteed waxaan rabnaa in dib loogu celiyo xagga oo annagu aan wada hadalno sidaasay ku doodeysa waxay diidan tahay in halkan loo soo gudbiyo dacwada mar haday rabtin xagga lagu celiyane kulli ujeedada ay ka leedahay idinkuba waa dareemi kartaan Soomaaliya waad ogtiin waqtigii dawlad xoogan noogu dambeysay dagaalo far badan oo waddankii ka dhacay kalsooni darro timid wali dawlad aan dhigi karno lagu heedi ku taagan tahay ma jirto qaranimo sax ma jirto inkastoo dadaal aad u far badan ay jiraan marka waxa laga yaabaa in iyadu iska dhaadhicinayso hadii xagga dib loogu celiyo waxa laga yaabaa inaad idinku maaragtaad wax farsamaysan taasna mid sax ma aha marka waxaan jecelahay dadka Soomaalidu inay taana la fahmaan kulli insha Allah wax rajaynayn ee wanaag ku dhamaato laakiin waxa jira iyadoo dadaaladaas oo dhan jiraan sida sheegtay dawladda Kenya waxay ku doodeysaa in dib loo celiyo dacwada oo wada hadal ay ku dhameystaan waxa soo baxaya inay jiraan warqado heshiisyo ay saxiixdeen labada dawladood kulamo ay yeesheen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya horantii sanadkani sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal arrintani way ka wada hadleen maxaa isleedaa marka arrimahaas dhan ayagoo jiraan haddana maxkamaddii ay dawladdii dad soo dirsatay Kenya dad soo dirsatay maxkamaddii ay furantay waa laga filan karaa horta in dacwadu waxay socon doontaa 4 maalmood maanta waa maalintii ugu horeysay oo dawladda Kenya ay soo gudbisatay dacwadeeda dabcan qofku markuu dacwad uu soo gudbiyo wuxuu la imaanayaa wax kasto argumenti ah oo dacwadiisa ku xoojisan karo marka anagana teeni barita ayaa la dhageysan doonaa kadibna sidaasay ku socon doontaa laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxyaabaha dawladda Kenya ay ku doodeyso ah in dib loogu celiyo xagga oo labada dawladood ay ka wada hadlaan taasna waxaan isleenaa ujeedo gaar ah ayay ka leedahay inkastoo dawladda Soomaaliya ay ku doodi doonto kulay wali Britain dhageysan doonaa in la isku dayay in la wada hadlo dawladda Kenya ayna arintaas aysan aqbalin marka kulay waa dood iyo dood kale oo ka soo horjeeda laakiin wax rajaynaynaa in khayr ku dhamaato ayaan la degdegin waxyaabo far badan oo speculation ah wixii dhacay way dhaceen hadda laguma laaban karo laakiin waxa loo baahan yahay in hor loo socdo la fiiriyo hadda arintu meesha ay taagan tahay sida aan ku guuleysan karno taasa muhiim aad baad u mahadsantahay jaaliyadda qaybeed kala aan u gudubno gabdha baa jooga haween baa jooga marka hore magacaaga halkaad ka timid iyo maanta shucuurta aad halkaa u timid magacaygu waxaa la yiraahdaa Saciido waxaan ka imid waxaan degana waddanka Holland waxaan ahay haweenka Soomaaliyeed ku nool waddanka Holland waxaan maanta u soo baxnay
إن بدأ يضع دعوة بدأ إن أن كجل جلنه إن بدأ يضع مركه ربا ما هين إن أي دعوة قشوا سببته أنك وحين هين دولة الصوماليات وعالم كأقوسية حدودها بدأ يبرر كده وحنا سب درع إن ما رح الصوماليات ودن كي قبطي بدأ يدي دوت جلس وعي ما أنت تراهدو كي يسوها ويست بدأ يدي وحين هل كانوا إيمان هداين إنه هاي هوين وينها الصوماليات إن كجل جلنه دل يدبد بق dad ka waxaan ugu baaqaynaa haweenka Soomaaliyeed ee wadankan ku nool inay u istaagaan difaaca dalkooda iyo dadkooda maadaama ragii Soomaaliyeed ee maanta dawladda noo matalayay ay noqdeen kuwo mansabka siyaasadeed ku doorta inay badayada iibsadaan inay dalkayaga iibsadaan ay u madaxa ay gunnimo ka doortaan goobnimada Soomaali lagu yaqaan maanta ta uhuru kayaata in uu noqdo hiiramaan oo uu yiraahdo markay shacabkiisa kaceen saddexda maalin waad ogeedeen cabsii wadanka dhan wuxuu galay in laga tuuro dawladooda burburto wuxuu istaagay inuu dalkiisa dollar ku nooleeyo dadkayaga Soomaaliyeedna awska iyo dooga daroogada uu ku baxtiyo waxaan aad uga xulnahay wuxuu uhuru kayaata gartay inuu garan waayo dawladda Soomaaliya inay garan weeyso oo shacabkayaga Soomaaliyeed daroogo iyo geedo loo soo masaafiriyo asagana dollar ku qaad بعد ما سنت